waa dagaal aan wax loo dhigi lahayn marka laga yimaado dagaalkii labaad adduunka. Waa halgan ay ku qeexeen reer Ukraine geeri ama nolol taagtooda oo dhan ay isugu ururiyeen si aanay ugu horkufin Ruushka, libta dagaalka iyo guushana aanu ugu mintidin cadowgoodu. Kumanaan qof ayaa lagu laayay magaaladan, meydadkuna waxay wadhan yihiin jidadka iyo waddooyinka waaweyn. Xabaalo wadareedii ayaa la qodaa maalin kasta, ciidankeeduna waa go'doonsan yahay. Waa magaalo indhaha caalamku ku hayo Ruushkuna kuma yeeladkaaday qabsashadeeda. Reer Ukraine dhufays adag ayay u galeen si ay u difaacaan magaaladan. Haddaba maxay magaaladani kaga soocantay dalka intiisa kale? Sidee baanay kumanaan qof oo reer Ukraine ugu dhuumaalaysanayaan gudaha xarun warshada oo keliya? Maxaynay uga dhigantay Ruushka qabsashada magaaladan istaraatiijiga? Dhanka kale, Ukraine hagardaamada soo gaadhaysa intee ayay leekaan karaysaa haddii ay seegaan magaaladan halbowlaa u ah? Waayo Mariupol. Waa su'aal ku soo qulqulaysa dhagaha bulshada adduunka ee la socotay xogta duulaanka Ruushka ee Ukraine. Waa maxay ujeedada dabada ka riixaysa in Ruushka xoogagiisa ku soo xawadamiyo agagaarka magaalada Mariupol? Taa beddelkeeda, reer Ukraine difaaca adag ay ugu jiraan ee naf iyo maalba seejiyay in ka badan 2 bilood. Magacaygu waa Maxamed Suweydli, halkanna waa Madowla TV. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aadna soo booqato, fadlan nagu soo biir, asxaabtaadana la wadaag muuqaalkan. Mariupol waa magaalada labaad ee ugu muhiimsan aagga Donetsk ee gobolka Donbask. Duulaanka koor waxaa ku noolaa in ka badan 500,000 qof, balse hadda tirada dadka ku nooli ma dhaafsiisna 500,000 ruux. Mariupol waxay sawdinta Ruushka ka durugsan tahay 50 kiilomitir oo keliya. Inuu Ruushku gacanta ku dhigo magaaladan waxay horseedaysaa abuuranka waddo dhulka oo ku hagta jasiiradda uu qamiyo dig leeyahay ee Krimiya. Mariupol waa isha Ukraine ugu muhiimsan ee badda Azov. Inay fareheeda ka baxdaana waxay ugala dhigantahay haro Ruushka ka tirsan, inkastoo Ruushku gacanta kaga dhigay dekedda Bardiansk ee aagga Sabarujia. Dekedda Mariupol waa tan ugu weyn badda Azov, waxaana marin iyo saldhig u ahayd agabka ay dhoofiyaan reer Ukraine, gaar ahaan macdanta. Warbixinada qaar waxay sheegayaan in 40% ay Ukraine seegi doonto dhaqaalaha waddankeeda, taasoo ku tilmaamay wasiirka maaliyaddu dhiigbax dhaqaale oo aan dhiig joojin loo heli karin. Mariupol waa wadnaha soo saarka xadiidka iyo biraha kala duwan ee dalka Ukraine, waxaana ku taala warshadda birta lagu dhalaaliyo Azovstal, uguna weyn qaaradda Yurub iyo adduunka oo idil. Awoodda ciidanka, haddii aynu eegno, Mariupol waa goob istaraatiiji ah oo laxaadka ciidanka Ukraine ka hana qaado. Ruushkuna haddii uu ka farmaroojiyo goobtan, waxay dhabarjab ku tahay difaaca reer Ukraine ee waddanka intiisa kale. Mariupol waxay saldhig u ahayd xoogagii ciidanka Ukraine ee la dagaalamayay jabhadihii Gonigosadka ee aagga Donetsk sanadkii 2014. Haddii ay kuftana, waxay la micno tahay Ukraine inay weyday mandaqadii ugu dhufayska fiicnayd, sidoo kalena ay wajihi doonaan ciqaabta ka dhalata oo noqonaysa 3 jabhadood inay ku furmaan xoogagiiska caabinta, taasoo boqolley yarsiinaysa in halganka Ukraine sii jiro. Dhanka kale, Ruushka ayaa u arkay in lasoo koobo muddada lagu soo xiro gelinayo deegaanada istaraatiijiga, kuwaasoo xoogagiisu agardaamo tiro badan kala kulmeen. Dadka qaar waxay iftiimiyeen in helitaanka iyo kumintidada deegaanadaas ee Ruushka, sida Mariupol, ay waddada u xaadhaysa dabaaldegga Ruushka ee ciidda guusha bisha inagu soo wajahan ee May 9-keeda. Xaaladda dagaalka. Kumanaan kun oo ciidamada Ruushka ka mid ah ayaa go'doomiyey magaalada Mariupol. Xoogagga iska caabinta Ukraine waxay la neefkudinayaan si awooddooda ka baxsan muddo ku beegan 6 cisho. Sawirada baraha bulshada xulaya ayaa muujinaya dhismayaal xoog u burbursan iyo goobo gubanaya. Ciidanka difaaca Ukraine ee dhufaysyada ku jirana waxaa ka go'day sahaydii. Muuqaallo ciidamada halka ku sugan laga soo duubay waxay muujinayaan iyagoo xaalad xun la ildaran, kana codsanaya adduunka inuu gargaar la soo gaadho. Qiimeynta labada ciidan iyo isbarbardhigoodu waxa uu jabiyey xayndaabka awoodeed ee dagaalka. Ciidanka Ruushka oo kaliya kuma jiraan duulaanka ee waxa ka barbar dagaalamaya xoogagga shiishaaniyiinta, oo uu hogaaminayo madaxweynahooda Ramadan Qadirov. Ciidankan oo si weyn u tababaran ayaa hoggaankoodu kaga dhabaynaya inay yihiin caruurta Putin ee koolkoolinta badan. Warshadda dhufayska noqotay. Markii uu Ruushku gacanta ku dhigay meelo badan oo ka mid ah magaalada Mariupol, waxuu siiyey ciidamada Ukraine ee wali sii dagaalamaya waqti ay isku soo dhiibi karaan, balse ciidanka Ukraine iyo kumanaan ka mid ah bulshada rayidka waxay dhufays adag ka galeen warshad lagu magacaabo Azovstal, si ay warshadani u noqoto xeradii ugu dambeysay ee cagaheeda ku taagan iskana caabinaysa xoogagga duulaanka ee Ruushka. Sida ay sheegayso qiimeyntii ugu dambeysay, waxaa Ruushku ku go'doomiyey warshaddaas kumanaan dagaalyahanno reer Ukraine, balse madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenskyy ayaa ku tilmaamay dadka halkaasi ku go'doonsan inay yihiin bulsho rayida, ayna u baahan yihiin gargaar degdeg ah.
ciidanka Ukraine warshada ku dhumaalaysanaya ayaa warbaahinta la wadaageynaan ee aqbalayna shuruudaha Ruushka ee isdiibitaankooda. Anay sheegeen inay dagaalami doonaan ilaa inta dhiigga u dambeeya uu dhulka u daadanayo. Danka kale, ciidamada Ruushka ayaa ku adkaatay inay la wareegaan warshada Azovstal. Waxay warshadani ku fadhidaa 12 kilomitir oo laba jibaaran, iyadoo ka kooban dhul ballaadhan iyo dhuumo dhulka hoostiisa mara oo baaxadoodu gaadhayso 24 kilomitir. Taas ayaana u saashay ciidamada Ukraine inay iska caabiyaan xoogaga badda ee Ruushka. Dagaalka koor waxaa dowladda Ukraine ku diyaarisay halka cunto iyo haqabtirka baahiyaadka kale ee asaasiga, balse uma muuqato inay ku filnaan doonto dadyowga tirada badan ee muddada dheer halkaasi ku xaniban. Guudka markaad ka eegto, waxaa ku muuqanaysa baaxadda weyn ee warshaddu ku fadhido, waxaana ciidanka Ukraine u suurtageli kartay inay beddelaan aagagooda iyagoo raacaya dhuumaha dhulka hoostiisa mara. Dhanka kale, xoogaga Ruushku inta ay iska caabinta ku jirto Mariupol uma dhaqaaqi karaan dhanka bari ee Ukraine. Sidoo kale, magaaladani waxay carqalad gelinaysaa qorshaha Kremlinka ee ah inuu ku duulo aagga Donbas. Natiijada dagaalka: duulaanka Ruushka ee Mariupol waxa uu janjeersamay dambiyo dagaal, waxaana jidadka waran maydadka kumanaan qof oo rayida. Dadka qaar waxay u dhinteen macluul iyo biyola'aan kadib markii cirbad dhul ay ka go'doomiyeen ciidamada Ruushka magaaladan. Meelaha qaar waxaa lagu arkay xabaal wadareedyo la isku durrasayay maydadka dadka la laayay. Mayirka magaalada Mariupol Fadim Bashinko waxa uu carabaabay in dowladda Ruushka 22,000 qof ay ku laysay magaaladaas. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay adeegsadeen makiinada dilka ee maydadka lagu gubo si aanay u reebin raadad muujinaya xasuuqa foosha xun ay ku baabi'iyeen dadka aan hubka sidana reer Ukraine. Intaa kadib, hadhaagii ciidanka iyo bulshadii qaxaysay waxay isku urursadeen gudaha warshadda Azovstal. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa amar ku siiyay xoogagiisa inay awood ku galaan gudaha warshadda, balse madaxweynaha Ukraine Zelenska ayaa ugu jawaabay haddii la cidhib tiro ciidanka iska caabinta ee halkaasi ku sugan inuu burburinayo dhammaan wadahadallada nabadda ee socda, arrintuna ay isku rogi doonto dagaal sii daba dheeraada. Xalka Kremlinka ayaa noqday inay go'doomiyaan magaaladan, isla markaana ka hor istaagaan inay wax galaan kana baxaan, sida uu sheegay wasiirka difaaca dalka Ruushka ee Sergei Shoigu. Go'aan laga filan karo xoogaga iska caabinta ee Mariupol ayaa ah mid daldalan. Haddaba, miyay halkaa ku sugnaan karaan muddo intaa ka badan si ay u dhiig bixiyaan ciidanka soo duulay ee Ruushka, mise waxay filanayaan godoloolo yaryaro ay ka helaan baritaan ciidan si ay iska caabinta u sii wadaan? Si kastoo ay xaaladdu ahaato, magaaladani waxay ahaan doontaa goobaha ugu muhiimsan ee labada daraf ku loolamayaan inta uu dagaalku socdo. Haddaba, daawada faalladaada xagga hoose nagu reeb, naguna soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Mahadsanid.